السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا وسلامتهم فاملي جيجنا سيدوك الأيجنا والسلام يا حواي الكامبان مسكينتي نيريد يعني علمي هذا الكامبان إسكفر إساه الكامبان إسكفر إساه والله بالله أنا لا إسوحي سيدي ولا إسوحي سي ولا إسوحي سي يا خيالو ولا إسوحي سي الحمد لله الحمد لله متقنان عاو محن كهلا دي محن شيغاد دي محن شيغاد أنا قدام با waxaan ku wari ilka ku jiray waxaan ku wari waxa saas wiilasha Soomaaliyeed baan rabaa saas inaan ma garanaysaa aan ma garanaysaa garab u siiyo maanta oo aan waliba taageersanahay ka xanaaqsantiin naka xanaaqaysin baan u maleynayaa maya waxaas ma jiraan wixii xanaaqaya xanaaqaan ani wiilasha Soomaaliyeed halkaas ii saareen halkaas maart ay saareen sawa ay dhaleen waana ila dhasheen waana dhali doonaa samaha horta idii xiiso dadko sixday badankii habeenkoo barkii tagay markaan soo baraarugay ciidayda bilaaniyo beeshaan xasuusta waqtigaygu badano bil markaan maqnaadaba sanad buu xamoodaa dadkii aan ka barmo baryan kala maqnayno waan idin basaase bulshayahay manabadaba bulshayahay manabadaba barinaye ma barideen barinaye ma barideen saaswa الحمد لله اسكا فرحسنا الحمد لله اصحابتيدا aan idin guda galo waxaan halka soo fadhiistay aan idin guda galo maanta anigoo iska dhex wareegay social media oo waxaan ku saa u saqaafaya saqaaf tukaaya unba waxaan la kulmay meel group oo dood ka socoto dood hadda waa doodii la yaqaanay oo faraha la isaga gubtayba haddii la soo fadhna waa la islayn lahaaba oo gabdho ka buuxaan baan dalaqay mise wiilasha Soomaaliyeed baa qaarna raacsan yihiin qaarna ajnabiga raacsan wiilasha ajnabiga aniguna waxaan ku biiray qoladii wiilasheena Soomaaliyeed raacsanayd ilaanu Soomaali Maryoole baan ahay alla Soomaali Maryoole meeyaanu eeya nina dhaxalkiisa dhinac kuma doorsadaa leeyahay saaxiib adu waxa dhacday warkiyo babalaaran waxa dhacday inay u bateen dumarkii intii ajnabiga inay naga badatay hadda doodna cid qaadan weydi laakiin halkan baa rabaa inaan ka dhaho gabdhaha ajnabiga ordaayo meel kuma socotiin waxna idin kama horeeya na inaadeerka haduu ku dilo waa inaadeerka haduu gacan ku wax kudu waa walaalka bari asaa ku duuganaya fant ilmahaaga bari haddaan nooshood ilaahay isu kiindaayo dee calaf uu kala dhamaadood dee ilmihii ama u qaato ama adigu aad qaadataan ama adigu aad qaadato kuma ku kala go-aysiin awlaad baa idinka dhexayso awlaadaadi meel kaama tagaayaan awlaadaadi cidi kaama qaadanayso awlaadaadi dal shisheeye nin shisheeye kaama xoogaayo waayo waa walaalka reerkan baa laga qaadaya reerkan kala taqaano in hebel loo geynaya awlaadaadi bartas iska daawanaysa hadii ilaahay ku daayo hay in yar oo xumaato qalqaaliyin ah wali xumaan ma qalqaali war qalqaali ma taqaanaan horto qalqaali waxa la dhaho ma garanaysan horto qalqaaligu waxa weeyaan qofka wax leeya qofka wax qarbuda qofkaasina waa xumaan lama dhihi karo waa qalqaali in yar oo qalqaali noqoto wiilasheena kamid ah oo qalqaaliyowday wiilasha oo dhan ayaan loo maagi walaalayaal naga daa ciyaarta teeda kale waxay ku leeyihiin maanta qisooyinkan la yaabay waxay ku leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed jiin ma qaadan kow ma qurux badna laba ma labistaan saddex way mijo dhuudhuuban yihiin waan yaabay gowdhe
okay jim awowayaasha ka qarni ma jiri bal hadana taasoo laga soo jaal bixi jimku goormuu yimid goormuu jire hadda la soo ma casrigan dambe okay quruxda dhan ee lagu sheegayo araba inay ka daba geeyo quruxdu waa iimaanka koow waa diinta islaamka laba iyo lixdaada lixaad oo ku dhameystiran haddii lixdaada lixaad ku dhameystiran diintaadina aad haysato muslim tahay oo muslim saalix tahay oo iimaankaaguna uu buuxo qurux ka maqan ma jirto qurux ka maqan ma jirto labis ba ku saaray waa calal ninka adaa u labisan kartid saaxiibkaada u labisan kartid oo dhig kartid si hagaaji fursaan yaal quruxdu waa gacan ku hayn hoy quruxdu waa gacan ku hayn quruxda dhan ee la idin sheegayo waa gacan ku hayn kombo intaad qashinka intaad ka soo qaadato aad jajaftood saatiraahdo boorka ka tirto saatiraahdo boorka ka tirto soo nadiif kuma noqonayso kuma qurux badnaanayso macdal waa qof dhan oo socdoode qof dhan oo socdoode wax markii wax loo sheego garanaya walaal macaan waxa macnaha wiilasheena bahdilaada laga daayo aniga maanta waa dhiga barjow baa igu dhacay wiilasha laga daayo bahdilaada inanay dhinka adigu soo wiilka walaalkaaga Soomaaliga ah halka adigu aad ka dhiiri gelin lahayd dhiilad walaal saan samee walaalkan samee walaalkan ayaan leedahay walaal wad fool xunto ma labisatido jima qaado lagu dhudhuubanta kala duwa mid kale lugaha dhudhuuban iyo caloosha weyn iyo jirka maxaan ku raday bidaarta ilaahay ba abuurtay waa wuxuu ilaahay shaqo ku leeyahay waxa anagu aan gacan ku samaysanay ma aha waxa anagu imisa gabar luga dhudhuuban imisa gabar mi jir dhudhuuban oo gacmo dhudhuuban wiilasha ciyaarta ka daaya wayna dhaleene wayna idin la dhasheene naga daaya ciyaarta inaad reyaalo naga daaya ciyaarta oo wiilasha ka leexda oo wiilasha dhaafa oo wiilasha noo daaya ilaahay naga ma qaado naahoy ajnabi iyo balaayijin inta ku ordayso ilmahaaga aad dhali doonto mustaqbalka waxa la yiri waxa taqaan guurso wax la yaqaan lagu dhalay hooy ma fahanteen macnaha ana iga raali ahad xumaanaha iga malaynina gabdho balse xawayaan markuu ninku uu helo gabadh kaabta dhiiri gelisa maxaan ku rahday da u noqoto tiir dhaxaad iska daa ajnabi kun iyo konton iyo carab iyo jinniyo balaayo dhan buu ka qurxan yahay uu ka qalbi fiican yahay quruxduna walaalo waxa weeyaan diinta lixdaada lixaad iyo iimaankaaga ma fahanteen wiilasha laga leexdo marka anu waxaan idin dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed hala soo dhaweysto waa kii ku duugi lahaa waa kii cadow ka dhicin lahaa waa kii maxaa ku hor istaagi lahaa waa kii 10 wiil ama 5 wiil oo qalqaali oo inta badankoodu wanaagsan yihiin hada maaha inaad maxaan ku raada tiraahdan wada xun yihiin raggi walaalayaal raggu ma wada xumo raggaana loo daayo walaalayaal wiilashana loo daayo wiilashu ma wada xume wiilasha la dhaafo walaalayaal annaga wiilasha waa wiilashana loo daayo anu saacada saga bilaabo wiilashaan baraacsanaayba khalaas wiilashaan ka tirsanay saacada laga bilaabo ani sababtoo wiil la'aantiis lama noolaan karo walaalayaal wiil la'aantiis lama noolaan karo wiil la'aantiis waa abaar xoog ku yahay oo wuxuu ku yahay maskax oo wuxuu ku yahay maxaan ku raad wehel oo wax walba idin yahay walaalayaal daay wiilasha ana loo daay wiilasha saxaabteeda waxaan leeyahay kaliya love you qaladna yaan la ifahmin ma fahanteen wixii aan soo arkun baan ka sheekeeyay ra'yigeygana waan ka dhiibtay share like subscribe comment wixii ra'yi aad qabtaan halkan ayuu ku soo reebo love you asxaabteeda ii noolaada yaa